magaalada Hargeysa gaar ahaan hoteelka Baraar waxaa ka socda carwo ballaaran oo aad wax kasta ka heliso sidoo kale carwada oo ay soo qaban qaabisay yagleel waxa ay ku dhawaaqday qiimo dhimis 150% ah aniga oo ku hadlaya magaca Meherada Muhiim Hostel bulshada weyn ee Hargeysa waxaan ugu bishaareynaa inaan idin furnay carwadeenii yagleel event management taasoo uga barateen carwooyin aad tayadeedu sareeyaan waxaan ugu bishaareynaa kale inaan qiimo dhimis idin sameeynaa 100% haday noqoto dharkii carruurta haday noqoto dharkii dumarka waaweyn haday noqoto dharkii ragga iyo qalabka carruurta ku ciyaarayeen waxaan leenahay bulshada weyn ee Hargeysa hore u soo gaaray carwadeena yagleel ku soo dhawaada Meheradeena DR online market waxay idin sameysay 10 ka dambe Ramadaan awgeed qiimo dhimis ah 130% imka maradaas waxay ahayd 25 caawa laga bilaabo 19 waxaan leenahay marar kasto ka tirsan meheraduna diskoonki ku jirtaa waxaan leenahay ka faa'iideys fiican ku soo dhawaada meherada carwo sharaf oo kasoo qayb gashay carwada yagleel ee ka socota Baraar Hotel kuwaasoo idin sameeyay 150% diskoon ah cabaayadii 25 oo lagu iibinayo $15 kuwii 30 $10 marka waxaan idin leenahay maadaama ay tahay 10kii dambe Ramadaan ka faa'iideysta diskoonka aad ka fiican waa meherada Unique Collection oo kasoo qayb gashay carwada yagleel kuna taala Baraar Hotel oo idin sameeyay 130% aad iyo aad baad mahadsantahay ku soo dhawaada macmiil carwada xabsa cabaaya oo kasoo qayb gashay carubandhigeedka yagleel oo laga furay hotel baraan waxaanu idiin sameynay qiimo dhimis 130% ah ku soo dhawaada ka faa'iideysta macmiil munaasabadda ramadaanta bisha barakeysan awgeed waxaanu ku sameynay qiimo dhimis 130% ah waxaan idiinaynaa cabaayadihii toobabkii cuduraadkii boorsooyinkii sheeladii turkiga ahaa qaaliga ahaa oo aan idinku sameynay diskoon aad u fiican ahna qiimo macquula baan idinka siinaynaa waliba aad u jaban oo raqiisa yacni sheeladii turkiga aad garanaysaan boorsooyinkii oo kale cuduraadkii waan idin haynaa kusoo dhawaada ka faa'iideysta waxay noo hadhay waqti aad u kooban kusoo dhawaada meherad oo badbila oo ku taala carwo yagleel meherad meeshuna ay tahay hotel Baraar oo idin sameysay qiimo dhimis 150% carwada yagleel oo ka socota hotelka Baraar Arexan Collection meheradan aad arkaysaan soo dhawaada waxaan idinku sameynay qiimo dhimis shandadihii cadaradii kabihii cabaayadihii original ah oo bilicii qurux bale qiimo macquula oo qiimo dhimis idinku sameynay 130% soo dhawaada baad leenahay ka faa'iideysta cadarada dhaashiyada dharkii caruurta cabaayadaha kabaha sheeladaha qalbi furaniyo gamca furay ku soo dhawaada iyo dhar tayo iyo bilic bale iyo kastamar iyo dad in raali geli doona soo dhawayn doona waxaan leeyahay ballanteenu waa soo yaaca carwo yagleel oo ka socota Baraar kusoo dhawaada idin leeyahay qiimo dhibis ballaadhan oo idin raali geli doonta ayaan dhammaanteen idin sameynay meherado badan baa jooga dharkii caruurta dharkii hablaha inamada wixii ciyaalka wax kasta waa la idin hayaa soo yaaca idin leeyahay markaa waxaan idin kusoo dhawaynaynaa carwada yagleel event management oo ka socota Baraar Hotel anigoo ku hadlaya afka meherada iyada mowda collection waxay idin sameysay discount 150% ah fadliga Ramadaanka 10ka dambe daraadeed waxaan idin ogeysiinaynaa inaad soo gaadhin oo ka soo qayb gashin carwada discountka.